شلي جمهوريه سومالاند وحكا معي فول حمدي وغوينيد اين صومرتا انتي عينو نظام كاحزاب تبضانيه ديمقراطيه دغادني شلي وحكود مدول وغوهو بصدي وقبل باصو معي نظام كي ديمقراطيه دي يدور شوي ككلسنا وحلا حبالي كالسوني دي شعبك يدورستي تدوينه وها إلك الله والله شتشدي اعتراف كسومالي لان وها تشر يميل دار الله توري ندام كي ولا تشيغا يس لوغل كوكوريسنا وها مدحوين هو بريالي شرع الدر دستور تشبين يشرس كهورنمو كوان كغولها غورتيدو halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa waxa uu noqday mid uga sii dara oo badrool ku shubay kabriidda ku qabtay xaaladii cakirayd ee ka jirtay Soomaaliland nasiib darro dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed waxa geliyay madaxweynaha ودحلات كيس ودما ضي وهاك الدوبية حسب يأكل مياه إنك استوى كدقني إنت ندعي دون توصل نظر بضن كار وعاداتي إنا نلهد ليني من دويل اللي هي دم بيه بدلي هي تاريخ ده ومركيو قول رئيسي قولها قورتدو تهريبين muddo korin tahriib ah ay samayso oo aan lagala tashan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horeeyaan xisbiyada qaranku sidoo kale waa markii ugu horeysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa talada xisaabta qaranka komishanka doorashooyinka qaranka shir guddoonka golaha wakiilada ururada aan dawliga ahayn iyo daneeyayaasha kale ee hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah muddo kordhinta golaha guurtidu shalay u sameeyeen madaxweynaha kugay salayn waqtiga farsamo ay hore u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka lixaad faqradda afraad ee xeerka doorashooyinka guud ee koob iyo sagaashan in muddada madaxweynaha taas oo qoran sidan in muddada madaxweynaha la kordhinayo lagu saleeyo la tashiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo tartamayaasha xisbiyada qaranka waxayna soo jeediyeen komishanku doorashooyinka qaranku inay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland 9 bilood ما هاين دستور كجمهورية سومالي لان نغر دقو عيار عيار ايو واح لغو حفال تمو مراها انا نو كم بايش اغنو وحي اي نو كوشيني اي او مدان اي لغطاي قدب كسيديتن اي صدح فغرد ديسا شناد دستور كجمهورية سومالي لان واح او دقين اي سيدان هدي اي سور توبي ويدو دروف الله حليلن نبدقلي ده darteed in la qaban waayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka marka ay muddadooda xilbadoodkoodu dhamaado waa golaha guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku xigeenka madaxweynaha iyagoo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo doorashaduna ku qabsoomi karto maanta ummadda Soomaaliland ayaa weydiinaya miyay jirtaa dhibaato amni darro iyo qalalaasi xasilooni la'aaneed oo dalkan aan looga qaban karin doorashada madaxtooyada dhammaantii jawaabteedu waa maya ma jirto waxaan ognahay midkaas balse waa bareed iyo xilgudasho la'aan loo bareeray oo lagu xalaalaysanayo
in kursiga umada ka dhaxeeya lagu sii haysto hab xaaraan ah oo waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka lagu heshiiyey xisbiga wadani marka uu eegay asbaabaha kor ku xusan waxa umada Soomaaliland iyo beesha caalamkaba ee jecel wada jirka umada Soomaaliland waa wada laanshaheeda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland u sheegaya in go'aanka golaha guursidu aanu ahayn mid ku qotoma dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah sidaas darteed xisbiga wadani go'aanka wuxuu arkaa mid xaaraan ah oo aanu aqbalayn haddii uu muuse bixi doorashadii qaban waayey haddii uu diiday ergooyinkii kala duwanaa ee sheekh iyo shariif balaha haddii uu diiday xal ku yimaada wada tashi wada hadal iyo heshiis daneeshayaasha doorashooyinka haddii uu dadkii shicibka ahaa een hubaysnayn ee sameynayay bannaanbaxyada silmiga ah rasaas u adeegsaday oo uu kibir ku laayay haddii uu diiday taladii ay soo jeediyeen ganacsatada iyo waayeelka dalku haddii uu soo ooday dariiq kasta oo ay Soomaaliland ku xalin lahayd hakirnaanta siyaasadeed xisbiga wadani marna ma aqbali doono kororsiimo xaaraan ah ee muuse biixi dariiqa dheer ugu soo marmarsooday xisbiga wadani muddo xeeleedka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliland waxa uu aqoonsan yahay inuu ku eg yahay 13 Noofambar wixii muddadaa ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwa sharciyad ku fadhiya hal xaaraan hinirig xalaala ma dhasho sidaa darteed xisbiga wadani wuxuu qaadacayaa isla markaana qeyru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha xisbiga wadani waxa uu cadaynayaa wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guursida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wada tashi midna ku salaysnayn waxa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ugu dambayn waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiga wadani oo aan leeyahay guushu maanta ayay inoogu dhowdahay maalin ay ka dhowdahay ma jirto sida ku cad taariikhda guulaha aadamuhu hantiyo waxay ku siman tahay inta aad cagaha dhulka ku xejiso aynu u diyaar garowno doorasho madaxweyne dariiq kasta oo aynu u marnaba waynu ku soo dabaali doonaa nidaamka sharciyadda iyo hannaanka doorashooyinka ay ummadani ku heshiisay dhammaan xalalka arrintaa ku saabsan waa qaar inoo furan Soomaaliland ha noolaato rabitaanka shacbigu u guuleysanaya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed